waxaa jira waxyaabo badan oo aan xaqiiqo ahayn oo ay dadku ka aaminsan yihiin kala dheeraynta dhalmada. Waxaa muhiim ah in uu qofku ogaado waxyaabaha xaqiiqada ah ee runta ah si uu u qaato go-aanka caafimaad ee ku habboon isaga iyo qoyskiisa. Fideogan waxaan kaga hadlaynaa 3 ka mid ah waxyaabaha aan xaqiiqada ahayn ee dadku ka aaminsan yihiin kala dheeraynta dhalmada. Ma runbaa haddii aad isticmaasho qalabka ilmaha lagu kala dheereeyo waxaa kordhaya miisaankaaga? Maya, run ma aha. Tani waa su'aal markasta dhakhaatiirta la weydiiyo. Xaqiiqada ayaa waxay tahay in qalab badan oo loo isticmaalo kala dheeraynta dhalmadu aynan keeninin in miisaankaaga uu kordho. Laakiin waxaa laga yaabaa in qaar badan oo haweenka ka mid ihi marka ay isticmaalayaan qalabkan uu jidhkoodu ku dhex jiro isbeddel oo laga yaabo inuu miisaankoodu markii horeba uu sii kordhayay, taas oo aan ku saabsanayn qalabka kala dheeraynta ilmaha ee ay isticmaalayaan. Waxaa jira hal hab oo la ogyahay in uu keeno in uu miisaanka uu kordho markii aad isticmaalayso si aad u kala dheerayso dhalmada. Balse haweenka badankooda miisaankoodu ma kordho marka ay isticmaalayaan qalabkan, miisaankooduna wuxuu ahaadaa mid go-an oo caadi ah. Qalabkii uu doonaba qofku ha isticmaalay markuu qofku u noolaado si hab caafimaadka u wanaagsan waxa ay keentaa inuu qofku caafimaad qabo. Waxaa iyaduna muhiim ah in haddii uu qoftu isku daydo inay isticmaasho hab ka mid ah hababka kala duwan ee ilmaha lagu kala dheereeyo oo ay kala kulanto cillado, in ay u beddelan karto hab kale oo laga yaabo inuunan wax cillada u lahayn. Ma runbaa in haddii aad isticmaasho qalabka lagu kala dheereeyo dhalmadu uu kuu keenayo in aadan weligaa oo dambe aadan dhalin? Inkastoo ay jiraan dhowr hab oo uu qofku dooran karo haddii uunan rabin inuu mar dambe ilmo dhalo, haddana qalabka ilmaha lagu kala dheereeyo badankoodu waa qaar loogu talagalay inuu qofku isticmaalo uun waqti go-an, markii uu isticmaalkooda joojiyana uu dib u dhali karo. Taas macnaheedu waxaa weeyaan markii uu qofku rabo inuu ilmo dhalo oo uu waqti u kala dhexaysiiyey ilmihii hore iyo ilmahan dambe ee uu isleeyahay diyaar baad u tahay inuu joojin karo isticmaalka habkii uu ilmaha u kala dheerinayay, kadibna uu uur qaadi karo. Waxaa jira habab badan oo kala duwan oo aad markaad isticmaalkooda joojiso aad uuraysan karto. Hababkan waxaa loo yaqaanaa long acting reversible methods, oo macnahoodu yahay hababka aad muddada dheer isticmaali karto isla markaana markii aad joojiso aad uuraysan karto. Waa kuwa ugu wanaagsan ee loo isticmaalo kala dheeraynta dhalmada oo si fiican u shaqeeya. Hababkan waxaa ka mid ah hababka loo yaqaano IUDs iyo hababka makaanka lagu xidho. Waxaa kaloo laga yaabaa inay jiraan habab kale oo ilmaha lagu kala dheereeyo oo aad maqashayba mar hore. Waxaa ka mid ah kuwaas kaniinka ka mid ah, waxaa ka mid ah bacda la isku dhajiyo, waxaa ka mid ah faraatiga la gashado, waxaa ka mid ah irbadda, waxaa ka mid ah cinjirka ama koondhomka iyo qaar kale oo. Waxaa muhiim ah inaad xasuusnaato in cinjirka ama koondhomku yahay habka keli ah ee looga hortagi karo cudurrada galmada lagu kala qaado, oona lala isticmaali karo haddii aad isticmaalayso hab kale. Ma runbaa in hababka ilmaha lagu kala dheereeyo dhammaantood ay daawo ku jirto? Tani run ma aha. Waxaa jira habab kala duwan oo ilmaha lagu kala dheereeyo oo ay daawo ama hormoon ay ku jirto. Waxaa kale oo jira habab kale oo iyaguna aan lahayn daawo ama hormoon. Hababkan aan daawada ama hormoonku unan ku jirin waxaa ka mid ah copper IUD, condoms ama cinjirka, qalabka loo yaqaano diaphragm oo makaanka lagu xidho, habka tirsiga maalmaha iyo habab kale oo kala duwan. Haddii aad hadda dhashay, waxaa kale oo aad isticmaali kartaa habka naas nuujinta keli ah oo aan ilmaha caano kale iyo wax kale la siinaynin. Waxaa kale oo aad la shaqayn kartaa dhakhtarkaaga si uu kaaga caawiyo sida ugu wanaagsan ee uu habkan u shaqeeyo. Haweenka qaarkood wax cillada kuma arkaan marka ay isticmaalayaan hababka aan lahayn hormoonka, balse haween badan ayaa iyaguna isticmaala habka kala dheeraynta dhalmada ee hormoonka ama daawada leh oo aan wax dhibaato ah ku arkin. Dadku qofba qofka kale wuu ka duwan yahay. Si aad u hesho macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan kala dheeraynta dhalmada, waxa aad booqan kartaa website-ka iyo YouTube channel-ka Walshare International. Waxaa kaloo aad dhakhtarkaaga weydiin kartaa wixii su'aalo ah ee ku saabsan kala dheeraynta dhalmada si aad u ogaato xaqiiqooyinka aad u baahan tahay.